سومالي عبد القادر محمود عبد القادر ولايو ايا صحافته او غور رمي كديب كلنا ييشين قلها وسيرها الدوله الصومالية وحانو شيغي افيانك الدوله ان شركن قلها حكومه او هاكي عاديا اي تدبات كي بمري سوغو ايمان جرين وشرق دومني رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد سرماركه iyadoo intii uu soconayayna shirkani loogaga xajooday ajendayaal kala duwana oo ay ka mid ahaayeen dhageysiga warbixino ka imaanayay guddiyo hore loogu xilsaaray inay ka soo talabixiyaan qorshayaasha dawladda ee ku aadan dhaqaalaha waddanka toosinta maamulka wacyigelinta bulshada garsoorka iyo arrinta la xiriirtay kasbashada xiriirka caalamka sidoo kale waxyaabihii xukuumaddu ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa barnaamijka dawladda ee ku taxalluqa wada xaajoodka doodo dhaadheer oo ay wasiiradu halkaasi ka soo jeediyeen kadibna waxa uu sheegay afhayeenka dawladdu cabdulqaadir walaayo in golaha wasiiradu ay isku raaceen islamarkaana ay ansixiyeen go-aanka ah hore u sii wadada barnaamijka wada xaajoodka ay dawladdu la galayso dhammaanba ururada iyo shakhsiyaadka kala duwan ee ka soo horjeeda habdhismeedka dawladdan doodo dheer kadib golaha wasiirada dawladda federaalka magaalada soomaaliya waxay cod waxa ku ansixiyeen barnaamijka dawladda ee ku aadan wada xaajoodka iyo nabadeynta taasoo uu farqaan iyo tafaasiil dheeraa ka bixiyey wasiirka wasaaradda dib ushusiinta iyo nabadeynta mudane cabdirashiid xaaji darow ra-iisul wasaaraha doctor cumar cabdirashiid wuxuu shirka inta uu socday ka bixinayay arrimaha lasoo qaaday cadeymo iyo toosin wabilahi towfiq inkastoo ay xukuumadda toddobaadkiiba maalin isugu timaado shirkoodan caadiga ah ayaa haddana waxay warbaahintu dhibaato ka haysataa inaan loo ogolaanin gudaha shirka si ay ugu yaraan sawiro muuqaala uga hesho taasoo aan la ogeyn sababta had iyo goorale looga hor istaago shirarka xukuumadda iyo kolka ay dhacdo in xukuumaddu ay shirar la qaadato wafuud dibadda uga timid